boqol doolar inaad ku bilaawi karto sharikad yar buugga waxaa qoray chris galbu oo runtii fiilkan interpernorshipka hadda muddo dheer ku jiray buuga runtii waa boog aada u xiisa badan waana buug maanta luqado badan runtii loo turjumay buugu markaad ciwaankiisa egto waxaad moodaa inuu ku leeyahay boqol doolar oo keliyaad ku furan kartaa ganacsi laakins macnuhu ambaarsay sidaas maaha manhu ambaarsay waxweaan lacag yar ayaad ku furan kartaa ganacsi shaqeey oo macaashkusoo geliya marka oqodolsardi maaha lansacag yar oaagabugu runaaanti shaqaalu ahaan jiray kadibna waa uu ka tagay saqaduu ka shaqayn jiray wuxuu <mucho> furtay markaa meelo badan oo isaga uu ka shaqeeyo isagu uu leeyaho ganacsiyaa yaryar caalamkuu wareegay ugu yaran shan iyo toban wadan ayuu soo maray mareykan buu sidaa ugu wareegay muxuuaha magaalooyinkiisa oo dhan run ahaantii wuxuu sameeyey research iyo survey fara badan buu qaaday ku saabsan ganacsiga yaryar waxa uu aada u dabagalay ganacsiga yaryar waxaan runtii sheegayaa buuga aada uga sheekenayaa in hadda lagu jiro caalamka uu ku jiro waqtigii ganacsiga yaryara oo boominka ahaa yani kor waxaa aada ugu kacay ganacsigii yaryara oo dadkii ganacsi yaryarbaa aada loo bilaabo in la abuulo markaa daahirada maadaama uu arkay ayuu runtii baaditaano badan ku sameeyey marka buuga markuu qoray wu waxaan ka duulay ganacsido yaryar

oo maca soo saara in lagu bilaawi karo lacag aada u yar haddaba qoraaga booga waxa uu sheegayaa qodoba arkaan ah ama laf dhabar ah oo uu leeyahay ganacsi hadii aad abuurayso waa inaad arkaantaas ama waa inaad howlaha ka duushaan waxaa ugu muhiimsan runtii aynu soo qaadanaynaa afar qodob oo aada u waaweyn oo qoraaga booga aada uga hadlay oo yihi ganacsiga la abuuraya afartaa shay waa inuu ku qotomaa isagoo qoraaga buugu aada uga sheekeeyey qisooyin aada u xiisa badan oo ganacsiyo la abuuray ku saabsan haddana maadaama waqtigu kooban yahay waxaan isku dayeynaa afartaa qodobu inaan dul istaagno qodobka koowaad waxauu yihi ganacsi marka la abuurayo waxa ugu horeeya buu yihi inu qofka uu helo alaab ama adeeg uu iibiyo oo dadka qiima ugu fadhiya waa inaad haysataa alaab prodact waa inaad haysataa ama waa inaad adeeg la timaaddaa adeegay alaabtaa aada rabto inaad iibgayso waa inay qiimo u samaynayso dadka haddana qiimo wadan oonay dadka qiima ugu fadhiyiin dad cidna kaa ibsan mayso markaa qodobka koowaad ee laga duulaa horta waa inu qofku helo fikraddii ganacsi yacnii maxaad iibinaysaa ma alaabbaad iibinaysaa ma adeeg baad iibinaysaa waanaad is weydiisaa markaan lagulee qiimo waa inuu dadka ugu fadhiy ma waweyan dee suuqii alaab badan baa taala wax lagugu soo raacayo dadku ay adiga kugu imad wan jiraan tusaal kale addtiralaaba ken suuq cusub baan furaya oo meel cusub on alaabta an oolin aya geynd dadkii meesha degana qiimaad usoo kordisay oo b hore uhelijiri aykeent ang siddab cusubba bilaaon hore dalka looga aqoonin oo laakiinse dadka anfacaysa sharaab aan hore loo cabino aad u macaanbaa keenaya ma wa dadk wa qiim keento cabitaan macaan oo hore istimaa keen hadii aad tirado anigu alaabtii hore u taalay qalitgeeda mid ka sars keen oo alitor hoosey mid ka sareeyakeenaya taana manaedu waa maxay dedadk qimkee qimkusoo kordhisay hadad tirado ricek hor lagaga iibiy mid ka hooseeya

qofka alaabtii loloogu geynayo delivery cusub baad keentay qaab cusub oo adeeggii loo qabanayo waxaa sida oo kale runtii lamid a wax kasta oo qiimo u sameynaya qofka macmiilka ah haddii aada kusoo kordhiso alaabta suuq aad kusoo kordhiso ama adeeggii aad kusoo kordhiso de waxaa la leeyy qofkaasi alaab ayuu keenay ama adeeg fiican oo dadka qiima ugu fadhiya ayuu keenay marka qodobka koowaad uu sheegay waxa weyaan war waa inaad uga horeyn aad fikrad keentaa fikrad ay xambaarsanaataa adeeg cusub oo sifooyinka noocaasa leh ama alaab prodact cusub oo runtii dadka qiimo gaara uleh oy dadku kaaga doortaan kuwa kale waa inaad keentaa hadaba su-aashu waxay ta uu qoraag buugisweydiinayaa sideeba kuka heli karaa inaan alaab ka keeno

marka dadkii aada saa eegtay waxaad aragtay ganacsiyada jiraa inaanay haysan rograam ay wax ku xisaabiyaan halkiibaa fikrad kugu dhalatay inaad adigu samayso rograming langwage ku salaysan dadku sida u xisaabsan lahaayeen ganacsigooda eryar ddbdadkii markaa u geyso dadkii waxay arkayaan wa qiimo weyn ugu fadhido oo xisaabtii dhameyd ee sharikadii ay haysteen yareyd ayay sifican ugu xisaabinaysaa kadib way kaiibsanayaan

oo hib od ku fiican tahay waxa adu naftaadu ay jecesheed hibada u leedahay aad ka shaqeyn jirtay aad xiiseyn jirtay hadii dadkuna kula xiiseeyaan taa macneedu waxaweyaan dee ganacsi isu bdli karta ganacsi ayay isu bedeli kartaa tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa inaad weligaaba xiiseyn jirtay sida farshaxankiyo sawiro yaro qurux badan oo farshaxana loo qoro dad badan baad la wadaagtay dadkiibaaba xiiseeyeyba waay ira wa waaan kusoo daabacan mwebsiteg kusoo daabaca noosoo dir mx qoraalada sawirida samayso taasi maxay keentay hibooyinkaagii aad lahayd ayaad ganacsi u bedeshay wata lagaa iibsanayo wata websitesi lagu daabacayo marka qofku wuxuu pasn u leeyahay uu xiiseeyo oo hibo u leeyahay haduu arko dadku inay xiiseynayaan oo dadka ay lacag kaga bedelanayaan iyadana ganacsibu u bedeli karaa ayuu qoraaga boga u leeyahay sidoo kale waxaa lamida khibrad baad leedaha khibradan aad leedahaybaa waxay keentay inaad khibradadi u badeso ganacsi u badeso tusaala kl waaa mudo dheer kasoo shaqeynsa sida cuntaa loo kariy hdeoo marki da wakufakrtay ba adigumaad horasamys dhorn cuntadi aad samaysay am ku baahmfaceboounnocaa cidii rabtaa aniga haiga soo doonato gurigayga dadkiiba way ku yimaadeen waabay ka hiibsadeen len ganacsi baad abuurto ganacsigan xaguu ka yimi khibraddaadii waxaad weligaa soo samayn jirtay ayuu ka soo dhex baxa markaa waxuu ku leyaay haddii aada rabto ganacsi inaad abuurto alaab inaad iibiso ama adeeg inaad samayso waxaad kala soo dhexbixi kartaa khibraddaada m mahaaraadki skielsaga iyo waxaalaa hibooyinka uleedahayba intaba ganacsibaad u bedeli kartaa waanata ugu haboonbuley qo aad ug raaxa qodob labaad buusheegaya hadii intaaba aanad lahayn meel kale oo aad kala soo dhexbixi karto ganacsi fikrad ganacsi ayaa jirta owaahalkee intaad suuqa baadho siaad u egto aad tiraado war dadu maxay ibiyaan dadkan dadku waxay iibiyaan ee suuqa yaala ee la iibsadaa waxay tilmaamaysaa inay baahi taalo suuqa oo dadku baahi bay u iibsanayaan marka kuwaa lafdigooda inaad iibiso dee wax kuu diidaya ma jiro kuwaa inaad ka ganacsato iyada waa fikrad fiican markakuleeya waxba hayskadeedinba dad badanbaa waxay ka fikiraan markay ganacsi abuurayaan inay fikrad cusub iyo wax balaayo iyo wax kale ka fikiraan wax weyn bay la tahay fikrad ganacsiyo magaranaysa waba taasu wareerinba suuqa intaad eegto waxaad s weydiisaa warsuuqa m dacmaaa laga iibsana maaa ka saqny maaa ka soco waxaa suuqa ka soconaya adigo laftigau bilaw waa fikrad ganacsi aadu fiican marka waliba tusaal wsoo qaadanayaa wuna nin la oran jira michael ayaa kambani ka shaqeyn jiray kambanigbaa isagoo nin aadu tafan ahaabuu yihi ayaa markii dambe laga e erye uyiri ninkiio niye jabsan ayaa waxaa la kulmay saaiibkii saiibkii marnikan saiibka yihiin wuxuley meel furaasada iyo ralabaa guryaa lagu iibiyo sida furshaanokale wiisib ba ku yiri warniy waaan kuu hayaa fikrad oranaysaa furaasho badan baan hayayo igu dheeraada oo layga iibsan waayay oo mudo dheer aan hay furashadaasa kaaga iibinaya lacagtan kusoo iibsad wax ka hooseeya adiguna furaashada qaado de intaad ibiso ka macaash ninkii michl runti kaseaad uxis waa o hbwa r ugsoo saen hadana maadaamaau shaqo hayni firau iska qaato furasadiibuu qaatay meel buu digtay mxayuu geeyey furashadib bilaway inu ibiyo websie buu sameeyey webstekiiba ku xayesiiyy dadkiibaa soodalbaday dadkiiba waxa uu u sameeyey delivery bilasha baskiilkiisa ayuu gu qaadi jiray furashada

markaa suuq koraya oo kor u socda waa inaad gashaalaguleya dadawdibangda qoragabguleydhowrshad k ogaan kartayo alaabtan haday suuqa taal aadratind ent lb ad rabt inaad keenta haday marka horba suuqa taalo waxaad tilmaamaysaa dadkii iibsanay in jiraan makayad dhibkama taagna haddaana alaabta suuqa olina wuxuu kuleeyahay de internetka gal googal gal su-aalo weydii baahida noocaas yaa qaba dad baahidan aaadgu aad leed way jirtaa kula qaba inay jiraany in kala ogow hadaad ogato dad noocaas in jiraano baahidan aadsheegaso mid lamida qaba de wuxu kuleeyaha hadaba sheekada way soconaysaay de ku dhaqaaj hadaad ta weydo dadka waxaan ku takhasusay aad rabta inaad ka shaqayso bal warayso wa tin waxaasa rabaa ganacsinanka abuuree waxaas mayihiin wax la iibsanayo oo suuqa ka shaqaynayo oo dad iibsanaya ma jiraan dadkaasna macluumaad bay ku siinayaan haddaad taa weydo dee gogolka intaad gasho su-aalba kadhig waad tia baahidaasaan qabaaye yaa baahida igahaqabtig lagusoo jawaab amasi kala dhigwaaad tirahdaa war anigu ganacsi noocaasaan wadaa oon samaynaya

wainaad raadisa kuleeya qodobka macaamisha marka laga imaado qodob sadexaad baa jira adafdhab qodobka sadaad waamaxay ganacsigii ayaad samaysa alaabtiibaad samaysa macamilkiina waad heshay sideebaad alaabaa su wedaasasa qodobaswaa muhibuley ninkan macaamilka alaabtiisa siduu ku helayaa adaguna lacagtada sidead ku helaysa taasna waa icada haddii maanta aad rabto inaad hawshaadu hadaytahay wax ku saabsan technologiga oo alaab aad rabta inaad ku ibiso online aday tahay de waxaa lagaaga baahan yahay websitekii aad alaabtaada roductgaaga aad dhigi lahayd coog websiteka markaad dhigto website wuxuuku fiican wuxuu leeya payment system bu lee qaabka lacag lagu bixinayo markaa lacagta systemkaad ku helaysaa ok waxaa kaloo lagaaga baahan yayay delivery systemka inaad u samayso qofkaalaabtssidku hel ugeyn taasna wa caddmarka labadas ada cadadaymesyem aduu cadaado delivery system cadaado qofku qaabka lacagta ku bixinayo iyo qaabka alaabta kusoo gaadiso markay cadaato halka maxaa ka dhalanaya ganacsiggdamaystiramaanta caalmwalafudd manta intaas oo websdbaa jira oo bilash ah oo alaabta aad rabto intaad geliso haysiis keliya kaga bahanta markad sidaa u gelisay dadku kuu imaadaana qofku markuu kiligsiiyo alaabta iibsado adigana lacagtada kuusoo dhacaysa isagana waxaa laga yaaba vymmrw utuuraabtsba udhacgba kusoodhac markaa caalamka maanta waa la fududeey

macaamiishadi way kuu cadyihiin internetkii dukaan baad ka furatay oo ayme systemg dliverg wata wa way kuwada cadyihiin laakise maaa ka, kaa maqan dadmao dd si sidaa dad da da kenwebsmuhi okay. dadku sideebay ku imanaa sitkaaga dukaankaaga suqa ka furtay dadsik qdqk suuq so, geyntu waa lafdhabar afar shay baana ka koobantay kow horta brodaktigan aada samaysay waa inay wadataa sifooyinkii uu u baahnaa ninka macmiilka aad rabta inaad ina wax ka hibiso macmiilkaasi baahidiisii iyo brodactiga wanaays waafaqsayee waa qodobka kuwaad maarketigu ka bilaabmayo alaabtaa aad tri waan iibinayaa adeega aad tiriwaan iibinaya iyo ninkaa macmiilku wuxuu rabaa ama inantaa macmiilku waxay rabtaa waa nas waafaqsanye qodobkaas marka aada hubiso qodob kale waweyaan meesha aad alaabta ku kala qaadanaysaan qofkan halkuu kugu imanaya haddii ay dukaan internetkaa tahay de waa inu dukaan si fiican loo habeeyey oo loo dhisaangareeyey oo websyte casriya oo si fiican oo fudud oo markuu qofka golos aanu ku daaleyn

ssida saxdae loo qiima markaad eegto inta badan waa bric waxawe qarashkii kaa galay noocu doono ha noqde iyo macaashka aad rajeynayso inta markaad ka jarto ayaa inta badan lagu selrc aad sidabrk marka aad runtid sameynyso wxuu sidoo kale qoraag bog ku tagayaa ricka inaad ka dhigto mid qofka runtii soo celckusoo noqnoqon karo

ricea marka aslxadidaan qodobka ugu dambeeyamaretgu muisa rmot qofkan sideebaad u gaadsiinaysaa dukaankaaga horta dukaankaaga hortay in ogaadaa muhiima dukaankan aad webstek ka furtay ukankaad internetk ka furtay iyo websitekan aada samaysay sideebaad ku gaadsiinaysaa qofkii stmerk a haddii offline yahay dukaankan aada suuqa ka furtay dherkaibinaya

dadkii kuu yimiya ee alaabta kaa iibsadaya inuu isagu afkiisa ka qiro inuu alaab wanaagsan kaa iibsaday marketi taas ugu fiican buuleey qof kastamaraa kuu yimi macmiila dukaankaagiibuu yimi alaab buu kaa iibsaday qofkiibaa kaa baxay asxaabtiisibu utagay wxii dukaanka noocaas alaab qurux badan baa kasoo ibsaday kuwiiba kuu yimi way kaa ibsadeen iyaguna way noqdeen dad kale u sheegeen marketika waxa ugu fiican waxay dadku afkooda ka sheegaan

haddaad alaab xun ka ebiso markay noqdaan kuma amaanayaan marka alaab wanaagsan oo ay ka heleen oo kuwaalatigile orta waynaad kaebisaa lambartuuna qaabkaad u soo dhaweynaysaad macmilka ula dhaqmaysaana waa inay noqoto qaaba aada u sareeya labadaa shay hadday isla helaan qofkuu ka ammaan sheeganaya haddui intuu meesha kuugu soo golo cadar uu kaa iibsado aada u odgoono la yaab leh

qodobadan hadda aan dul istaagana waxa weyaan waa qodobadii marketingka ku muhiimsanaa marka qodobka labaad waxaweyaan content marketing oo waa maxay alaabtaada inaad ku xayeysiiso content inaad samaysaba videos baa duubtay videogan laga duubay barnaamij baa laga duubay barnaamijka markii laga hadlayay ayaa waxaa lagu soo dhex qaatay alaabtaadii waa marketing ta ugu fiican baa la hahdaa

marketinga halkii ugu sareea ku noqonaysa dadkao dhan dukaanka ay kusoo jesanayaan marka content marketin waa maxay waa inaad video inta la duubo ama qoraal inta la qoro lagu soo dhex qaato calaabtii aduga diibinaysa dexdeeda lagu dhex sheego iyadoo waxaa laga hadlayaa marka hore ay wax kala ahayd ama hawl guud laga hadlaayay oo adiga si gaar aan lagaga hadlayn ayaa iyadoo la dhex wado oo lagu dhex jiro ayaa lagu soo dhex qaadanayaa wdugaankaag iyo meesaibsa gsoomar waababmareti loo sameeyo marka qaabka hadaa usameyso b leeyahay oo meeshi aad runti aad furatay edome qaar amiintaugudbiso ay kusoo dhex qaataan w m adigu aadhaysa wa kamida dadkiiw kugu soo jeesanayaan waana kaaibsanayan ugu dambeynti waxaan kusoo gebagabeyneynaa buugan afar qodobbuu sheegay afarta qodob runtii waa afar qodob rcticl silo sibalnkgu sheegaa ganacsi haddaad rabto inaa abuurto bugan adagoo raacaya markaugu horesa wad ka fikrtaa maxaad iibinaysaa ba soo inaanad ogeynba suuqa hargeysa tag suuqa markaad tagto waxaas weydiisaa alaabta ugu badne laiibiya waa maay alaabta aad loo ibisada waa maay

أيا ما حاكو راعايا وحاكو راعايا ساعة هن ما دام السوقي أريد حيسيس كيبا كو هرسن حيسيس كيبا مركا عبدالله إنا دا حيسيسو فيسبوك أصاركتو ساعة هذي يبينيسو حيسيس كا وحاكو راعايا إنا دا كفا كرتو ساعة هيا أجينا يدادك مكا ليفرسي سامكا إدو أقعد الله صوت البلاع إدي هالكي سأجو جايل هيدنا وإنا ديار ستا مركا

ilaa aad ganacsi weyn aad ka sameynayso caalamkana maanta waxaa jira intaas oo dhallinyar ah oo ka taajiray online milyoniska sameeyayba maanta jira sheeke yaroo fudud oo sahlanna hawshaasi maaha waa hawl u baahan inaad si fiican u deerasiiso ood runtii hadhoona maxah ku dhabaradeygto ood kamidhakeento itaasn kusoo koobanawasalaamu calakum waramatullaahi wabarakaatu